shaq abuuray aheed dhalinyaraha baagamuddo ah dadaa shaqadii laga joojinayaa lacagaa nagala qaadanayaa sabdii aads lama shaqaynaayo shan io toban maalmoodaa hadiina lasoo reebo ciladaa geli karto saanay tahay caanadiid maqaarkuo meelaha dulduleela ka dayahalay marka caanadiid warkiisa kuma jirno dowlad amarkeedna waa fulin amar dowla mudeec ninkii diido dabaalalaa wasalaamu calaa rasuulilahi salaalla le wslba maanta oo axad a oo ku beegan saddexiyo labaatankii bishii afaraad labo kun iyo saddex iyo labaatankii shirka aan qabanayno shirkeyna jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay howlaha socday beryahan oo ku saabsan arrimaha bajaajta golaha wasiiradda ee xukuumadda federaalk soomaaliya waxay soo saartay soddonkii maaj amar ka soo baxay oo lagu nidaaminayo moota bajaajta runtii waan la soconnaa bajaajtu inay tahay shaqo abuur dhallinyaro badan ee soomaaliyeed oe baaga muddo ah inay shaqo u noqoto laakiin haddana dowladu sideeda waxaa mas-uuliyaed ka saarantaha marwalbaba amniga nidaaminta kala dambeynta isu socodka ayay mas-uuliyada ka saarantahy xukuumadda federaalka soomaaliya waxay soo saartay awaamir ku wajahan arrimaha bajajt oo isugu jiro madabeynta iyo hakinta soo dejinta sidaa darteed waxaa loo xil saaray gobolka banaadir inay fuliyaan amarada noucaas ah ee kasoo baxay xukuumadda federaalk soomaaliya gobolka banaadir isagao ka duulayo wuxuu soo saaray warqad lagu wakhteynayo bilaabista fulinta amarkii kasoo baxay golaha wasiirada oo qhuseeyay madabeynta ama rinjeeynta iyo kalareynta siinta a iyo b mootooyinka saaan la wada soconnaba mootooyinku magaalada waa ku badan yihiin ilaa tiro kontonkun ku dhow ama kaba badan ayaa lagu sheegaa suuragal maahan marka magaalada oo iska ciriiri ah wadooyinka xaaladaha aan ku sugannahay duruuftan haysato inay halkaasi maamaalin kastaba isku dhacyada shilalka amni darrada waxyaabaha u sabab ah waxaa kamid ah jaamka iyo zaxmada faraha badan si loo yareeyo jaamkaasi dhallinyaradii shaqa abuurkay u aheed in aan loo wada joojin lama wada hakin mootooyinka lagamana saarin suuqa mana shaqay karaan lama dhihin laakiin waxaa awaamirtu ay aheeday ee iyo bi in laga dhigo oo guruubna ee uo maalin shaqeeyo biina ay maalin shaqayso sidaa darteed niman daneystayaal ah ooaan ognaha inay gacmo shisheeya u shaqaynayaan ciday doonaan ha ahaadaane ayaa kusoo dhex gambanaaya markastaba kusoo dhex gambanaayo markaasay waxay leeyihiin shaqa abuuray aheyd dhalinyaraha baagamuddo ah dadaa shaqadii laga joojinaya lacagaa nagala qaadanayaa sabdii aads lama shaqaynaayo shan iyo toban maalmoodaa hadiina lasoo reebo baa cilladaa geli karto saanay tahay caanadiid maqaarkuoo meelaha dulduleela ka dayahalay marka caanadiid warkiisa kuma jirno dowlad amarkeedna waa fulin amar dowla mudeec ninkii diido dabaal waagan yara inaan maqli jirnay ilaaa haddana waa sideedii anaga awaamirta soo baxdo oo dowladda kasoo baxdo waxaan ku qasbannahay in la dhaqangeliyaan ku qasbannaha waana dhaqan gelinaynaa hay-adaha amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo afar iya labaatan kuo birita ah oo aan bilaabi doono la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kaladhaynta mootooyinka la bilaabi doono ciddii isku diiwaangelisoo kaladhisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan laakiin mooto aan e ahayn ama mooto aan bi ahayn magaalada ka mashaqaynayso haddii ilaah dhaahdo taas xa waay qandiga jirida ka dhigta maxaa yeelay e-a la siinayaa weliba lambaraa la siinayaa taarikhadeedana waa la muujinayaa si aan amniga dadkayna shacabkan masaakiinta ah shalamaana dareed iyo dilm maalmood kahor maatabajaajee waisolbulisiyo isku qarxinaysay ehday maalin kastana waxa daroogada loosoo dhiibo waxa qashika loosoo dhiibo qeybay ka yihiin anaga kulligood waa malihin dad badanoo wanaagsana ku jiro laakiin dadka wanaagsan waaa ka dhex kalumaysto kuwa xun kuwaas xun sidaanusoo qabanno mxuu ahay w madaxweyne ugu dhawaaqayqolihii kalemaarawgarawayadu meel kastay gelayaan sidaa darteed waxaan rabnaa inaan mootooyinkii la kalareeyo ciddii u hogaansami weyso ama ciddi isku daydo inay mudaharaad iyo abaabul iyo rabshado iyoay ka horgeyso xabsigay tegaysaa sharcigaana la tiigsan doonaa mana u aaba yeelayno waa dareemi karnaa dad unbaa soo qayli doono shaqo kastooo la qabto quruxdeeda iyo wanaaggeeda lagama fikiro laakiin danleeyaa ka dhex kaluumaysato anaga danley dhegshaq uma siino cid kastoo hadashana ma dhegaynsano hadaan hadal dadkiisa dhegeynsa lahayna shaqabamaba qabansomalraadsan inaa shaqa qabano wax kastoo la sheega diyaaraan unahay intaan ujeedno ilaaha ugu dhowaanaynaa inaan shaqada qurxino oon magaaladayna bilicdeeda quruxdeeda wanaageeda amnigeeda inaan ka shaqayno intaasa hrahaben u taagannahay waana mahadsantihiin waxaan idinla soocodsiinayaa awaamirtaasi waa sidii loo fuliyey cid kastoo kuxadgudubtana xabsigaa lala tiigsanaya